بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كل انتو ونايسان داوضيال كسو دوادا ورك تلفيشن كقران كجمهورية الصومالي لانو هدانو كلاد كداوتان شاشة تلفيشن كقران كا وركنا واحد لسعود سيني يانو قا محمد فوسي محمد قضب بضا وركي قاو قدور كرولانا واحا كمدا ورزاحة فضلت كصوب بحي مدحتو يدا جمهورية الصومالي لانا يا مدحوينها جمهورية الصومالي لان واحا وكوما قعابي قدي دا سرعي جامعة دهر قيسا ورك Somaliland Society in Europe ayaa shahaado gudoonsiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo shahaadadaasi oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku mutaystay waxqabadkiisa iyo hoggaamintiisa wanaagsan gudoomiyaha gudida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka ayaa sheegay in aanay dalka doorasho ka qabsoonteen hadaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu kala qaadin doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobolada dalka ayaa isku soo bax weyn oo sameeyeen waxa ay ku taageereen go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada oo ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland wararka dalka dibadiisa aan idinka haynana in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay isku soo baxyo ay sameeyeen dadweynaha ku dhaqan wadanka Congo ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta madaxweynaha wadankaasi daawadayaalku waa qodobada warkayga ugu doorka roona haddana ku soo dhawaada warkayagiyo faahfaahsan ururka Somaliland Society in Europe ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo shahaado gudoonsiiyay taasi oo ku maamuuseen waxqabadkiisa ballaaran ee dalka muddo xilka haya uu ka qabtay iyo sidoo kale hoggaamintiisa wanaagsan wariyahayaga Axmed Sakid Daahir Xasan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya kulankan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland uu kula qaatay ururka Somaliland Society in Europe oo fadhigiisu yahay qaarada Yurub ayaa muddadii ururkaasi madaxweynaha Soomaaliland la fadhiyay waxa ay ku hambalyeeyeen waxqabadka muuqda ee ifaya ee uu dalka ka hirgeliyay muddadii uu hoggaaminayay waxaana istuul taageen oo ay ka warrameen madaxweynaha Soomaaliland ay ku bogaadiyeen arrimaha kobcinta dhaqaalaha geeddi-socodka dimuqraadiyadda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha siiba arrimaha waxbarashada caafimaadka biyaha waxa kale oo ay soo qaadeen oo madaxweynaha Soomaaliland ay ku dhiirigeliyeen inuu halkaasi ka sii wado wadada ballaadhan ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag oo madaxweynaha Soomaaliland uu ku dhiiriday inuu dhiso wadadaasi waxaana ururkaasi ay madaxweynaha Soomaaliland ay ku hambalyeeyeen inuu halkaasi ka sii wado dhammaanba mashaariicda horumarineed ee uu dalka kheer galiyay waxa kale oo ay soo qaateen darajooyinka kala duwan ee madaxweynaha Soomaaliland uu ku tolay ciidamada qalabka sida gabagabadii ayaa ururkaasi uu madaxweynaha Soomaaliland uu ku maamusay shahaado sharaf ay ku macneeyeen waxqabadka muuqda ee uu dalka kheer galiyay warsaxaafadood ka soo baxay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxa uu ku magacaabay gudida sare ee jaamacadda Hargeysa war saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Adan Ciiga Xuseen Deer ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu degreetay madaxweyne ku magacaabay gudida sare ee jaamacadda Hargeysa kuwaas oo ka kooban 11 xubnood sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhaqan geliyay oo uu saxay wax ka beddelka iyo kaabista jaamacadda Hargeysa ay ku sameysay heerka jaamacadda madaxweynuhu markuu arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu tixgeliyay ahmiyadda gudida sare ee jaamacadda Hargeysa u leedahay dhismaha qaranka markuu ku qancay in la beddelo gudidii hore ee muddada dheer soo shaqeynaysay markuu arkay in baahi loo qabo magacaabida gudida sare ee jaamacadda Hargeysa wuxuu go'aamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudidan oo ka kooban mudane Cabdisamad Cumar Maal garyaqaanka guud ee qaranka gudoomiyaha gudida Nafiisa Yuusuf aw Muxamed nagaad gudoomiye ku-xigeenka gudida Cabdillaahi Ibraahin Habane wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare Ali Cabdillaahi Daahir madaxa ICT Commissionka Liibaan Ismaaciil Maxamuud gudida xuquuqul insaanka
عبد الرحمن محمود عيدي دوق عاصمة هرقيسان دكتور محمود يوسف موسى قدومية جامعة هرقيسا محمد فارح هرسي أكاديمية النبضة يهرو مرينتان عبد الرشيد محمد سعيد قناصد عبد الكريم محمد إيد قناصد سلطان أحمد داهر موسى علماء الدلكا مدحونا جمهورية الصومال لأن أي ور صحافية كاسي وحاو كولي قدد وحاي حلكو دا أقودان دونان سوى فقصان شروع الدلكا إي حرارك جامعة دا ورك قبل الله الدلكا نقصو قاري أنا وحا كجرع mid kamida baabuurta oo kala gooshay deegaanada u dhaxay degmada Cilif iyo magaalada Xarigaabo ayaa ku gudoomay barafarti galbnimada maanta deegaanadaas Allahuna xaristeenta Allahu tirada dadka ku geeriyay ayaa hal laba qof walaw ay jiraan dad shilkaas uu ka soo gaaray dhaawac culus nooca gaarigan ayaa baabuurta qabaalka oo isagu ha gaari rakaaba oo sidii dad u kala gooshay deegaanadan agaasma cusbitaalka Xarigaabo Ismaaciil Maxamed oo qaar kamid warbaahinta kula hadlay gudaha cusbitaalka ayaa ka warbixiyay tirada dhimashada iyo dhaawacyada dadka soo gaaray ilaa hadda runtii de qadar Ilaahay uu baa dhacayo shil gaari baa dhacay isbitaalkana waxa soo gaaray ilaa hadda anigu indhahayga waxaan ku arkay laba qof oo qof tumar iyo nin meeda laakiin hawshu de hawl badan ba meesha ka socota tiradana soo gaadhay waxa weeyaan dhaawac waa dhowr iyo toban qof laakiin saddex qof ba hadda aad ugu culus oo tiyatarka lagu jira dhakhaatiir baana monitor gareynaysa ilaa hadda isbitaalka gudihiisa toddoba dhakhtar baa ku sugan marka إن شاء الله وحن كوري الددال كيغانا وحي الددال والله قبانا إياه قدرنا إذا باتشين ميسو لكن كل وحن كلي وانو وانوران لها حوغي ملايمن كالبادو تدبادو الدنبي ولي بي إيريا دا ما أنت شلكو حكا دعي انت نو دحي سعيل فويني عرقابو إيريا كلمع ميلاها سوي هورينا ووغا دعي ولي بي منك ملالبا تدباد ميلاها سكسو وريكتي مالين والبطاد باسي aada ugu wax yeeloobay marka kulli waxaan oran lahaa bal aan dib isugu noqono hal la hubiyo darawalada iyo dawladda u talaabteen arintaas laga hawlgalo mowdada wax ka xun yihiin ma darawaladan masuuliyadii lahayn laakiin de qadarka waa rumaysanahay cidii ilaahay u gartana de kulli waa ku dhimanaysa laakiin waxay u baahan tahay insha Allah taxadar badan oo de baabuurta rikaabka qaata sideedaba dadka rikaabka inay dad masuuliyiin noqdo baad loogu baahan yahay insha Allah anaguna xilbaan iska saareynaa waana loo dadaalaya ilaahay idinkii intaana soo gaadhay waxaan ilaahay ka rajaynayna insha Allah inuu nagu guuleeyo najido wanaagsan oo caafimaadna ilaahay siiyo intii dhimateena ilaahay u naxariisto maxamed cali bakari warbaahinta qaranka xirigaabo gudahoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka degada Barbara sida warkaasi uu noogu soo diray wariyahayaga Muqtar Cabdiraxmaan geesta kana gudahoosaadka golaha wakiilada Soomaaliland oo qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Soomaaliland oo maalmahan ba socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Barbara ayaa maanta kulan la qaatay maamulka degada caalamiga ah ee Barbara iyagoo sidoo kale kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee ay degadu ka kooban tahay iyo waliba sida ay u shaqeyso waxaan halkaas warbixin ka siiyay gudigaasi maryaha gudaha degada Barbara engineer Ahmed Yusuf Dirir Rahman Rahim waxaan maanta sharaf noo ah iyo farxad weyn in halkan maanta nagula kulmeen gudidan baarlamaanka shaqadoodii waajibaadkoodii dastuuriga ah gudanayay annaguna war soo dhaweynay waayo qaranka labada dhinacba laga taagan yahay in baarlamaanku uu nagu ilaaliyo shaqadaanu gacanta ku hayno annana aanu markasta wixii u soo bandhigno soconaya iyo maxaa la yiraahdaa wixii aanu baahi qabno iyo mustaqbalka fiishankayga wixii la sugaa la filayo runtii si fiican oo bisraaxa ah inoo soo bandhigeen waxay u socdaan annana waan uga jawaabnay waxaan uga waranay mustaqbalka dekadan oo gudoomiyaha gudigaasi engineer Nasir Haaji Cali Shiraa ayaa isaguna sheegay inuu maanta kormeerkoodan uu galay maalintii saddexaad sidoo kalena ay socdaalkan oo kale ay ku mari doonaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha laamaha dowladda isla markaana xog wareysan doonaan madaxda ka howlgasha bismillaahir rahmaanir rahiim ruhaanti waxa maanta mar kale farxadno ah inaan anoo ku guda jirna in aanu runtii ku wareegno hay'adaha kala gedisan ee magaalada Barbara ku yaalla gobolka Saaxil waxaan maanta mar kale farxadno inaan joogno dekadii ee weyneyd ee magaalada Barbara halkan waxaan kula kulanay maareeyaha iyo maareeyaha xigeenkii waxaan iska wareysanay waxyaabo fara badan oo ku saabsan qaabka dekada uu shaqeeyo visionkooda ama aragtidooda mustaqbalaad ama fog ama dhow gaar ahaan iyadoo waliba maamulka la filayana in hawshi DB World inay bilaabanto waxaan nooga sheekeyay runtii waxaa fara badan oo runtii yidiida leh
oo ku saabsan isbeddelka weyn ee la filayo in dikada ka dhacdo markay dib u wal markay timaado waxa ka noo sheekeyeen ruuntii aqoonta iyo xirfada ay ka heleen in markay intii hawshan ay dib u wada ay la wadeen ay runtii noo sheekeyeen waxa kale oo muhiim ah dikadu inay tahay halbowlaha koowaad ee qarankani leeyahay oo u baahan marka runtii in la dhaqaaleeyo la ilaaliyo la horumariyo مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كسومالي الآن بربرا قدومي يا جودي ذا ديوان قلنت ورضا يعني سحنت أحساب تقرن كأي شيء جه هدي أنا لك لا قاضي لهين دور شوي إنك مدح توي ذا يقولها وكيل ذا إن أنا صورة قل نقطين إن سومالي الآن دور شو كدعوه وريها يا عبد الرساق عثمان يا وركاس إنه هيا قدومي يا جودي ذا ديوان قلنت ورضا يعني سحنت أحساب ذا قرن كسومالي الآن عبد الرساق شام عمر عبد الرساق يا لين aya waxa uu sheegay kala saarista doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiiladu ay tahay mid muhiim ah waxaanu sheegayna hadii aan la kala saarin lahayn labadaasi doorasho aanay suuragal ahaateen in doorasho ay ka qabsoonto Soomaaliland hadii la israaciyana ay iman lahayd buuxdii muddo kordhinta soo muujinaysa go'aanka madaxweynuhu qaatay sida ay uga go'an tahay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto tan muhiimkiina ay tahay ta madaxtooyada doorashada golaha wakiilada shirada ugu culus waa weeye tasaabiq qaybsiga laakiin إلا اللباتينية كلا أو قضب أو آن لقبية ترين إيا إيا نتشرة موضوع اللاكي كام معها ودحويني وواكي سو ساري وريكتدا وكو كلا سارا إيو إساقو أو دورشادا تيرب كيو هر سرا كترا سلي أيو هدرا دورشادي مدحوينها soo dhigay in la qabto buddadeedii oo taariikh afrikaanka ku yar dowladda saddexaad ku yar hadii madaxweynuhu labada doorasho isku lamaanayn lahaa mushkiladaas xal looma heleen waxana iman lahayd kursiimo hase ahaatee waxa uu yiri dadka go'aankaasi diidani waxa ay doonayaan in muddo korriinay ka dhacdo dalkani Soomaaliland waxaa kale oo ka warramay farsamahan inaanay suuragal ahayn xilligani in la israaciyo labadaasi doorasho taas oo sheegay inay keeni karto khalkhal dalkani wax u dhimi karayo waa doorashada wada qabashadu wari in ay tahay mid aan suurtagal ahayn technical sababtoo ah haddii taabka qura soo qaadano laba doorasho laba sanduuq lagu kala ridayo way nagu cusubtay dadkeenna way intaa wax qortaa kala saari kartaana way yar tahay marka la eego waqtiga oo ay ku qaadanayso qofka codeynaya in uu kaga soo baxo goobtii codeynta haddaynu ka dhigno bal in ta ugu yar ee aan isleeyahay baba dhici karto laba minuud laga dhigo qofkii saacaddu waxa codeynaya 300 laba iyo toban saacadood ee doorashada loo xadiday 10 saacadood baa la codeeyaa markaad ku dhufato soddonkii toba ku dhufato waa 300 police station kasta oo loo qeyday 500 oo qof inay ka codeeyaan aba haado a b c d haado ama a b haado ama a qura haade mid walba sanduuq kasta waxa loo cayimay 500 waxa qiyaastaan kun iyo 300 oo ama kun iyo 400 oo police station oo dadkii ay tuban yihiin oo halkii ay mid walba 200 soo hadhay waqti gira dhabaaday doorashadaasi sida ay natiijo ku yeelan doonto ma yeelan doonto tirada codayn doontaa waxay noqonaysaa wax horta nambarkii codayn jiray hore ka yar dadkii oo tobanna waxa la xidhaya police stationka horta tegnikani sidaasaanay ku tahay mid farsamo ahaan aan suurtagal ahayn waxaa kaloo taalla marka khilaaf yimaado 246 mudane oo tartamaya khilaafaad baa imanaya khilaafaadkaasi waxaa xalila madaxweyne la doortay oo waqtigiisii harsan yahay ayaa xalili jiray doorashooyinkii soo maray waa garanaysaan tii deegaankii u dambaysaa garanaysaan halistaynu galnay madaxweyne loo habraraayo oo muddadiisi hadhay ayaa jirtay haddii uu madaxweynuhu yahay ka soo baxaya khilaafka dhacaaro uu sababayo in la isku qabsado madaxweynahana uu yahay kii wareejinayay bisha kadib ay tahay waxay noqonaysaa in doorashadaasi ay kansal sanduuqii la kansal gareeyaaba uu saameeyo tii madaxweynaha
مركان لبدي بيتو ربط خدك بي هداي بخوف شيل إنه وينه هو بارلمان اللهين بده وينه أنا ونصو بحن وينه نكون نقولنا نايت وانكي تفك إسرائيل يا وحلاه كوبي سكاش كي بدوك كوعلي يعني how to learn جيزة كان واحد وشجعي دولة إنجليز كيني سود وين يعني يعد كشتو سومال لان كعويسا أريمه دورو شوين كاساها تانا يهين إن سومال لان يوحو يريان تاسو شجعيني ميد مهمة تاي قرال كوسارة دا أريمه ديبدو أي كوشك تاي إن أي دورشة دا سومال لان قبسان كريسو وعانا ومدحوينا سومال لان نسو تشيري إن قوان كاسي لغو طلاب سدسي سومال لان يوبوحين لهايد دماني إن يدو يسكو تشتو و دورو شوين كدل كيدا يفلسو دولة إنجليز الدولة تاريخ مدرنا إلولانا هاي ودولة محميد أنه وهنا صاحب هنا وإن إيران شرطوه جيسي قرع سيئي يمد إلى الإيمان بلاحين ودولة أما حسني وخوصر فطفك مركيدة كلا الله أي أقحان دولة خوصر فطفك إغريس وحي أهي تي أقبشك حوتي رسو بالله إبغلالك كورماتي كتشكت waxay tii la maalintii ay nagoosnay dhaqaale iyo xilisiinaysay nafii siyaasadda la isbaaba iyo oo saaxibna weyn oo hareedna talada abara ee dalku yeeshay weeyaro shirki todobadii may bilaha ee lagu qasbay madaxweynaha oo prime minister ku yiri waad ka qayb galaysaa shirka qaraarka ugu rarayay ee aanu jeer garaynayna aniga iyo madaxweynaha koonfurta ee madaxweynaha soomaaliya u diiday madaxweynuhu mayna ku kala tegin diblomaasiyaddu waa dano markaa danahaaga waad ilaashanaysaa madaxweynuhuna waa ruuqcadaa garabaya inaydaan ku kala tegin waxa waliba أن آدي آدي سودويني بواقي وسيرك خارجي أو شيغي إن هدين لو دقاء أعوه وغارب بحياش وحبين دقاء ترويان إنه إسكب حكرين وبتش تصدح بقوله مليون اللين هاي وقدر كا إسكب حكرين وحانا كنت أغسريتا وحانا لنا هاي إلا أي نقابة إن أي ندور شوي كينا وحا كوبا حايا إسكب حينا نقودي لك بحبينه توقي قد بي أنا قد يهانو دعب عنا بي كوكو رايد وحا أبا غسبير يسول لنا هاي أنا قد يهان قد يدور شوي قد يدور وقريتا ورغضا إيو أصحينتا أصابتا قرنكا شلم أي بلشادة عالمكو kala feebista absameen inagu tartami jirtay budgetkii uu noo qoodeeyay madaxweynuhu ayaanu ku qabannay waana sidaanu kaga nabadgalay faragelin dabadeed wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyo guddoomiyaha hay-adda wadooyinka ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu gorfeynayo sidii dibdhis loogu sameyn lahaa wadooyinka isku xidha hargeysa ilaa kalabeyd berbera ilaa sheekh taasi oo ay maalgelin doonto wadamada euda ama european unionka iyo wadanka jarmalka kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland cali shombe guddoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali anyaanle safiir ku-xigeenka dowladda jarmalka u fadhiya somalilan iyo soomaaliya ururka midowda yurub iyo wasaaradaha ka qayb qaata adeegyada horumarneed ee wadooyinka somalilan loogu dhisayo ayaa waxa ay kaga hadleen sidii 400 kilomitir oo wadooyinka isku xidha kala beydh ilaa hargeysa loogu samayn lahaa dayactir iyo dib u habeyn iyagoo sidoo kalena sheegay wadada tagta dhinaca bariga ee iyadu isku xidha berbera ilaa sheekh in iyadana ay bilaabayaan sidii loogu samayn lahaa dib u habeyn waxaa xarunta wasaaradda howlaha guud lagu qabtay intay shir aada muhiim u ah oo ku saabsanaa ansixinta guddida hogaamin doonta mashruuca joogtaynta dayactirka wadooyinka ee ay fulin doonto hay-adda g i sabilaa oo jarmalka ah mashruucaasoo iska kaashadeen jarmalka GISL hay-adda ka tirsan iyo EU-du aynu ku maalgelinayaan dayactirka wadooyinka Somaliland waxaa kaloo socday wafdi ka socday EU-da
أما مذهب يورو ويجوا قرضوا مبادرة داقدا وحكم بحسين مشروع عاصي لغوة المعامل عقدك بحيسة وحوي 1 مليون ويورو وعلى ضيعة ريدونا دي الله يدمو وضدى كالبايد هرقيسة إيو الشيخ دبر وأهمي البرحو إيو الشيخ ورحيسة المشروع عاصي أو عيكو بحيسو العقد 1 مليون دولار ونقول عيا كالبايد إلا هرقيسة دي عطيق لغو سمعيني وضدى إيو كالغو سمعينا إيو الشيخ إيو بربرا iyadoo in loo sameeyay isla wasaaradda in hay'adda wado horumarinta wadooyinka tayeynta shaqaalaha ama waxa la capacity building ka en waxaan marka ka wada hadalnay sidii mashruuca loo joogtay laa loo kordhin lahaa in door muuqdana ay ugu yeelan lahayd hay'adda wadooyinku maru halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Shombe ayaa waxa uu halkaasii uga soo jeeday hay'adaha caalamiga ah ee ka qayb qaadanaya kulankaasi go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday doorashadii isa saarnayd ee kala ahayd madaxtooyada iyo baarlamaanka isagoo sidoo kale na sheegay in shacabigu ay ku taageersan yihiin go'aankaasi uu madaxweynuhu qaatay taas oo aan isla u sharaxnay in uu go'aankan madaxweynuhu qaatay ay ahayd go'aan umadeed marka uu horeeyso kasoo bilowday kulkii ay xisbiyada qaranku ku heshiin kari waayeen inay saano qaybsiga golaha wakiilada ay meel isla dhigaan muddo 12 sanadood oo hor yaalay baarlamaanka oo baarlamaanku ku sameyn kari waayay ay markaa si wada jir ay isula qaateen xisbiyada qaranku in arrintan loo celiyo madaxweynaha wixii talo uu kala maarin waayeen ee lagu taageero laguna raaco taasoo madaxweynuhu markaa ku sababeeyay in doorashadii labadii doorashada kala qaado koob tii madaxweynaha ay isagu mas'uulka ka ahaa in hore loo soo mariyo iyadoo saas cadeyn sayraan madaxweynuhu wax tan gaar ah oo shakhsi oo kursi jacayl aan ku jirin qoyadu la wadoogahay madaxweynuhu markii horeba yidhiin musharaxnayhi oo haddana imika soo qadimay doorashadii madaxweynaha in la qabto waqtigeedii hase yeeshee si saano qaybsiga looga faa'iidaysto in si saamayn qaybsa cadaalada loo sameeyo oo dhammaan beer in gobollada Soomaaliland ay u siman yihiin mid walba wuxuu xaq u leeyahay in la siinayo iyadoo mid xaqsibusiba la siinayo midna u leeyahay laga jirin si cadaalada oo sinaana xuquuqda uu gobol walba leeyahay la ilaaliyo sida kale ay ku suuragelisaana ay tahay in wadatashi qaran laga yeesho sidaa awgeed aanay waqtiga doorashadii suuragelin baarlamaanka in la qabto sidaa ay awalba ugu igmadeen xisbiyada qaranku in madaxweynuhu ku aan ka gaarin hargeysa wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa furay tababar kor lagu qaadiyo aqoonta beeralayda ku dhaqan magaalada Arabsiyo dirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland oo weeriyay iskudwaa wasaaradda beeraha ee gobolka ayaa furay toobar beeralayda lagaga arinsanayo sidii looga ilaalin lahaa geedaha dhirta ay beeraan cayayaanka isla markaasina ay ka qayb qaadanayeen beeralayda guud ahaan gobolkaasi gabiilay waxaan halkaas u gooran baad la joobay ka soo jeediyay maayirka degmada Arabsiyo Abdullahi Abdi Farax iyo isku duwaa wasaaradda beeraha ee gobolka Gabeelaha Cabdisaaq Sheekh Maxamed Gawoobe oo ka hadlay ahamiyadda ay leeyihiin beeralayda iyo toobarada ay siinayaan miyeyo wasiirki wasaaradda beeraha Dr. Maxamed Daahir Ibrahim inaynu tababar ku saabsan qaabka ay beeralaydu uga badbaadi lahayd sunta beeraha lagu isticmaalo deegaankana uga badbaadin lahayd ayeen isku nimid in ujeedo tabarka waxaan sheegay macallinka tabarka wuxuu ku saabsan yahay si looga badbaadi lahaa sumaha oo dhibaatooyin farabadan u haya sabarkaana waxa ku hoos jira aqoonsiga cayayaanada ama cayayaanada ku caanka ah dalkeenna oo qayb ka mid ah muxuu ahaa in tabarkana marka waxa lagu talagalay in beerleydu ka faa'iideysto oo ay ashada loo dhigiyo aqoontu ku korsaan waxna muhiim ah kulli beerleyda arabsada ma dhamaalkan nasiib waxa walaashan yahay tan in baa weeyna nasiib in tabarka goobada ka soo qayb gashaan
waxa markaa idinku waajibayd in kala tiina cidii kale beerleyah ee jaarkiina ee dhibaataasi ahaysato inaad bulgaarisaan aqoon waan ku faraxsanahay maanta in maanta la joogo wasiirkii beeraha uu joogo arabsiyo beerleyah una furayo tababar lagu kubcinaya aqoontooda wasiirku dee loo warrami maayo waa reer arabsiyoode wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Abdaahir oo hadalkooda meelkaasi ka jeediyay ayaa tilmaamay in guud ahaanba wasaaradda beeraha Soomaaliland ka go'an tahay sidii guud ahaanba beeralayda loogu horumarin lahaa adeegyada beeraha isagoo wasiirkuna la dardaarmay beeralayda gobolka Gabiley waxaan la kulanay tababarkan oo ka socda ama laga qabanayo dhowr meelood saddex meelood oo kale oo dadka beeralayda khudaarta ama beeralayda waraabka si looga gaashaanto dhibaatada badan ee cayayaanka ama dulinka beeraha shimbirtu ugu weyn tahay iyo cudurrada ku dhaca khudaarta ama talagaba si looga hortago ama wax looga qabto waxaan ka markhaati ahay in arabsi durdur ahayd in kumayaal geeli ay ka cabi jireen in ciidun la yara kale rogi jiray oo aan hawl badayna ayna jirin kumayaal geeli ay ka foofi jireen dadka iyo dunyada kalena inay ka cabi jireen dadka ku nool inay tacab badan lahaayeen durdurkiina ma jiro dadkii ku noolaana ma jiro arabsi iridii hargeysaaday ee ku taala wax kasta oo yimaada iyadaa lala soo maraa waad ka nasiib badan tihiin meelo kale oo tabca oo wax soo saara haddana taakulada iyo taageerada idinku adeeshaan maaha beeraha un noocay doonta ha noqoto ina hana qaado wax soo saarka ugu weyni inuu arabsi ka yimaada ayay ahayd na arabsiyo wax la dhoofiyo intaynu inagu iskaga filaano meelaha kale la geeyo wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Abdaahir iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe ayaa ujeedadiisu ahayd sidii xirfadda iyo aqoonta ay leeyihiin beeralayda degmada Arabsiyo gobolka Gabiley kor loogu qaadi lahaa dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda beeruhu soo dejisay qorshe kor loogu qaadayo beeralayda gobolka Gabiley waan nimcaan dheeg Ibraahim telefishanka qaranka Soomaaliland magaalada Arabsiyo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku baaqay in la taakuleeyo dumarka indhaha naafada ka ah wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Soomaaliland ayaa shir jiraayay oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay sida ay laga marmaan u tahay in la daryeelo gabdhaha indhaha naafada ka ah waxa uu sheegay dadaal kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Togdheer ee Burco inay gabadh arag naafaa u guuriyeen wiil bid qaba waxa uu sheegay xaaladda ay ku sugeen gabdhaha naafada iyo sida ay laga marmaanka u tahay in gurmad qaran laga galo ay inanta naafada indhaha ka ahi warwar laan ku noolaato halka ay hadda ka jeceshahay in adduunka guudkiisa inay ku sii noolaato ay ka jeceshahay in aakhira tagto wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada oo arinta ka hadlay waxa uu yiri khaasatan hablaha Soomaaliland degan ee indhaha naafada ka inay ku nool yihiin nolol ka duwan ta bulshada inteeda kale ku nooshahay taasoo muujinaysa mustaqbal madow oo u muuqanaya hablahaas ayna ila tahay inaynu wax ka qaban karo muxuu yahay mustaqbalkaasi dhammaanba ragga naafada ahi waxa weeyaan nasiib waxay u helaan inay ama shaqo helaan ama guursadaan iyagoo iyaba dhibaatada ku jira dhibaatooyin fara badan oo aanay weli bulshadeenu u bislaanin inay dadka naafada kula dhaqanto oo ay ka mid tahay dukaamada iyo maxaan dhahay meheradaha iyo meelaha la sameynayo oo aan accesskii ay gaarka u lahaayeen weli lagu baraarugin marka laga reebo waa dad nolosha qayb ka qaadan kara laakiin hablaha indhaha naafada ka ah waxay ku nool yihiin atmosfeer kale oo aanan ku noolayn markaan qiyaasay nolosha ay ku nool yihiin mararka qaarkood waxay ka jecel yihiin in Ilaahay ba geerida u soo dedejiyo oo ay ilaawaan
sidan ay u nool yihiin. Sidaa daraaddeed, si aynu uga badbaadino hableheennu waxa weeyaan murugada ah ay ku dhex jiraan intii awooddeenna ah waxa suurtagal ah inaynu u samayno lamaane ay nolosha la wadaagaan. Waa arrin runtii bulshada marar badan ku adag, laakiin waxa weeye waa wax la tijaabiyey oo ummadaha qaarkood ay tijaabin oo lagu guuleystay. Tusaale gaaban haddii aan ka soo qaatana, waxa weeye waxa Ilaahay noo suurto geliyey xaflad weyn oo aanu isugu nimo oo ku saabsanayd dhalinyarada maqalka iyo indhaha naafada ka ah loogu sameynayey tababar aqooneed, inaan u soo bandhignay inay loo helo hablaha guur. Bulshadii aan u soo bandhignayna ay suurto gashay in nin dhalinyaro ah oo khayr badan uu runtii ka soo baxay, maantana uu guursaday gabadh ka mida gabdhihii goobtaa joogay ee indhaha naafada ka ahayd, oo meherkoodii uu ka dhacay magaalada Burco, saxaafaduna ay qortay. Wasiirku waxaa kaloo intaasi ku daray in ay tahay in aan indhaha laga qarsan waxyaabaha hareereyna ka dhacaya oo dadka inta ladan iyo inta kaleba ay ka warhayso dadka naafada. Waxa uu la hadloo kale shirkadaha guryaha dhisa oo sheegay inay laga maarmaan tahay in guryahooda ama dhismaha ay ku daraan meelo dadka naafada ay ka fuuli karaan dabaqyada dhaadheer ay dhisaan. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Soomaaliland, Hargeysa. Cuqaasha waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa iskugu soo baxay wadooyinka halbowlaha u ah caasimada, taasi oo ay kaga hadliyeen dareenkooga ku aadanaa go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku kala qaaday doorashada wakiilada iyo madaxtooyada ay ansixiyeen golaha wakiiladu, iyagoo shacabkuna guud ahaan ay taageereen go-aanka madaxweynaha Soomaaliland. Isu soo bax dadweynuhu ay ku muujinayeen dareenkooda ku wajahan kala qaadidii doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ayaa saaka shacbi tiro badan ay isugu soo baxeen magaalada Hargeysa, kaasi oo ay si weyn ugu taageereen go-aankaasi. Shacbi xoogan oo isugu jiray madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo guud ahaanba qaybaha bulshada ayaa isugu soo baxay, isuguna yimid barxadda oo ka horeysa xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeexi magaalada Hargeysa, iyagoo dhawaaqyo iyo qoraal baa ku muujinayay taageeradooda go-aankaasi iyo dareenkooda wadaniyadeed ee ku wajahan. Xubno ka mid ah salaadiinta ayaa xusay sida ay u taageersan yihiin go-aanka kala qaadista labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada Soomaaliland. Wuxuu bixinaynaa aan saaka halka ka sheegaynaa inaan taageersanahay go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland go-aanka uu qaatay ee geesinimada leh ee uu ku kala qaaday labada doorasho, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, go-aankaas waa go-aan Soomaaliland halkeedu uu ku jiro. Adduunyada waxaan leeyahay international community-ga Soomaaliland 25 sannadood bay jirtay, 25 sannadood nabadgelyadeeda annagaa ka shaqaynaynay, dagaallo sokeeyaana dhex maray nooma iman international community-gu. Sheekh baanu ku shirray, Booro maanu ku shirray, Burcaanu ku shirray, Soomaaliland annagaa dhisanay international community-gu waxba naga lamay qabanin, dhaqaalana kumay bixinin, ciidanna kumay bixinin. Annaga halkaa maanta soo gaadhsiinay, waxaan u sheegayaa waxaanu qabannay 3 doorasho madaxweyne oo 6 dimuqraadiya loogu kala helay. Waxaanu qabannay doorashadii baarlamaanka, waxaanu qabannay doorashadii golahayaasha deegaanka, waxaasuba waxay ku yimaadaa dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo amni bay ku yimaadeen. Maantana waxaa loo kala qaaday ee dib loogu kala qaaday maslaxadayada iyo dantayadaa ku jirta. Dantayadana ma taqaanaan international community oo wey, annagaa dantayada naqaana, annagaa waxaa nagu wanaagsan naqaana, annagaa waxaana dhaqi karaya naqaana. Maaha waxaana dhaqi ee na anfaca ee aanu ku wada joogi karo ee ka cabanaya aanu ku nuunay kareenu ku daji karo madaxweynuhu inuu noo dooraabaan ku ayaan u dooranay. Sidaasuu leadership noogu yahay, sidaasaanu ku barbar taagannahay adduunyada. Waxaan waa salaadiintii Soomaaliland, qarankii Soomaaliland maanta ma kala maqna, waa kuwa salaadiintii halkaa wada taagan. Cuqaad maanta gobolka Maroodi Jeexi ma jiro, jiif caaqil u maqan ma jiro,
adduunyada waxaan leenahay anigu afkiina ma aqaane waa laydin turjumi doonaaye af soomaali baanu idinku hadlaynaaye waxaan idinku leenahay go'aanka soo saarteen kumanakayga soo saarteen waanu idinka diidnay ma diidnay warma ka diidnay warma ka diidnay war waanu idinka diidnay madaxweyne soomaalilan way ku marmar taagan tahay madaxweyne go'aankaaga waa lagula taageersan yahay xusbiyada mucaaradka axmed maxamed maxamuud shiraanyo ee qaatay go'aanka geesinimada leh ee ka baxay wixii ay nagula meeraysan jireen qolooyinka ay idhaahda deeq bixiyaal baanu nahay ilaah baa deeqda bixiye deeqda allah bixiya waxaan ka leeyahay taa waxaan ka leeyahay geel yaadhaan leenahay iyo gaabano wari geel yaadhaan leenahay iyo gaabano wari waa iska bixin karaa intaan naga bixin jirteen baan leeyahay qolaya hadaadaha caddaan iyo madowba cidtanahay oo aanu taageero mugla siinaynaa go'aanka geesinimada leh ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan axmed maxamed maxamuud siraanyo ee uu qaatay ee uu dalka ku badbaadinayay ah markaasi inuu kala qaaday labadii doorasho waxaan leenahay hambalyo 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 waa ku taageersannahay mar labaad golaha wakiilada go'aanka ay taageereen ee madaxweynuhu uu soo saaray ayagana waa ku hambalyeenayna waa ku mahadsan yihiin waxaanu u soo jeedinaynaa bulshada caalamka ama qolada la deeqbixiyaasha ee doonaya inay farafareeyaan nabadda Soomaaliland halka aanu annagu marayno wax nagala qabta baanu leenahay laakiin uma baahnin in la faruuro nabadda Soomaaliland iyo horumarka Soomaaliland diyaarna uma nihin in dhibaatadii koonfurta ka jirtay in loo soo waarido oo loo soo roro Soomaaliland taana diyaar uma nihin baan leenahay haddii aad tihiin bulshada Soomaaliland Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aanka geesinimada ku dhawaaqay ee uu kala qaaday laba doorasho sabab baana keentay sababta keentay waxay ahayd hawsha doorashada markii ay saddexda xisbiqaran iyo golaha fulinta baarlamaan ku heshiin waayeen ay ku riixeen madaxweynaha ee arrinta saabqeyb sugur ay socotay ayaa haddii laaweyn madaxweynuhu go'aanka qaatay geesinimada ee uu laba doorasho kala qaaday tii madaxtooda way dhacaysaa tabaarlaba kuna way ku xigi doontaa saabqeybsiga iyo shirarka bariga iyo galbeedkiru way socon doonaan sidaasay Soomaalina raali ka tahay 19-kii baa urtoshay sidaasi si lamid ah ayaa ay u muujiyeen haweenka iyo ardaydu jamhuuriyadda Soomaaliland waan ku taageersanahay hadaan nahay kaas anagoo aad degmada maxamed nooga liibaan waan ku taageersanahay doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka inuu kala qaado aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waa madaxweynaha ayagii waanu jecel lahay allah iyo ciisag baan leenahay madda koodbuur waxaan ka hadlayaa xaafadda koodbuur ee koodbuur aanu dhamaantayo rag iyo dumarba maanta waxaan u soo baxnay ambaareynta ambaareynta higad baan u soo baxnay iyo xamar oo aanan rabin in anaga wax naga qaadan isku filan baan leeyahay Soomaaliland baan u nahay cidda uma baahanin ilaahay baan u baahanahay waa ilaahay baan hoos joognaa calankayga ciidda iyadu way noo dhan tahay xamar halkan isugu soo baxnay si aan uga hor nimaadno oo aan u muujino taageerada aan u qabno waddankayaga oo aan u diidno siyaasadda qallafsan ee lagu maamulayo geeska Afrika waxaan leenahay midnimada Soomaaliland ha jirto Soomaaliland ha guuleysato ha noolaato midnimada Soomaaliya way dhacday ha dhacdo Soomaaliland ha jirto ha jirto ha waarto waxaan u gudbinaynaa nimanka Soomaaliya maamula Soomaaliland way tagtay ha sabraan anuu soo baxnay qadiyada Soomaaliland baan taageernaa waxaan aad iyo aad u cambaareynaa cambaareynaa eegid baan cambaareynaa Soomaaliland qonistaagdoodu gorgortan ma baahna waa muqaddas Soomaaliland ha jirto ha joogto leenahay una midaysanahay jiritaankayga gool isku taageega waxaan la caalamka u sheegaynaa inaanu lahayn dad isku filan oo qabsan kara doorashooyinkooga taageeradan ay shacabigu iskood isugu soo bixeen ayaa ay socod ku mareen wadada koowaad ee halbowlaha ee magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa toobaro furay qaar ka mid ah beeralayda ku dhaqan darar weyne
wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa tababar ku saabsan daryeelka wax soo saarka beeraha u furtay beeraleyda deegaanka Dararweyne ee gobolka Maroodijeex. Tababarkan oo beeraleyda khudaarta Dararweyne uga furmay beeraha Dararweyne waxaa ka qayb galay gaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland. Aqoonyahanada tababarkaasi bixinaya oo ka socda wasaaradda beeraha iyo beeraleyda tababarka qaadanaysa gudoomiyaha beeraleyda Dararweyne oo tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan tababarka wasaaradda beeraha Soomaaliland ay u wado isla markaana ay ka faa'iideysanayaan muddo uu socdo duruustu. Waxana beeraleydu ka warameen wax soo saarka beeraha khudaartu in hoos u dhac weyn uu ku yimid kadib markii ay la soo gudboonaatay culays kaga yimid dhinaca caasimadda Hargeysa oo Dararweyne looga dhaamiyo biyaha. Arintaasina ay u baahan tahay xalinteeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland mudane Cabdullaahi Ismaaciil Faarax oo tababarkaasi furay ayaa beeraleyda Dararweyne xog waran ka siiyay ujeedada iyo muhiimadda qaranka u leeyahay tababarkani. Waxana uu sheegay inuu yahay mid la xiriira sidii beeraleydu ay uga gudbi lahaayeen isticmaalka sumaha beeraha lagu buufiyo ee dibadda laga keeno loona isticmaali lahaa mid aan waxyeelo u geysan bulshada isticmaasha wax soo saarka beeraleyda. Waxana uu kula dardaarmay beeraleyda in ay ka faa'iideystaan aqoonta lagu tababarayo si wax soo saarkoodu u noqdo mid ku habboon isticmaalka bulshada iyo suuqyada dalka. Saaka ujeedadeeda koowaad aan udisna waa cilmi. Gobolkan Maroodijeex afar magaalo afar tuulo ayaa u helay nasiib inaanu bishan ka qabanno tababar. Mid waa laga soo qabtay wax weeye oo barqad leh, idina waa tan waa Dararweyne, midna waxa weeye hore Haadli iyo Maluugta. Haddii duuxii duuxiyadii Hargeysa ama beerihii waraabka ee Hargeysa oo garanaysaan inta duuxa yihiin oo la kala miday oo la kala miday oo la kala doorto leeyahay oo ay boorsana tii labaad ka noqoteen taa lafteedu way idin guul. Waxaan doonayaa halkan inaanu noqon oo aanu kula dardaarmayaa inta laysinku soo ururiyo inta wax la idinku akhriyo aanay xagana ka bixin xagana ka soo gelin kelmad hadda ka faa'iidan oo aku isticmaashaan beertiina oo ubadkiina u sheegtaan way idin faa'iido. Halka ayaan loo imanin maanta maxaa la isasiinaya? Maanta maxaa naga soo gelayay aan loo iman? Nolosheena ay naga soo gelisay kelmad ka faa'iid, ninka kelmad ka faa'iido ka wada qabta wixii loo sheegay ku dhaqmaana uu guuleystay, ka kelmad ka faa'iideystaana uu guuleystay. Laakiin taana ka maqlay taana ka sii daayay uu khasaareeyay ee beerli. Waxaan rajaynayaa intii beeraha la hadlay tahay, waliba looma baahna beer aan beerayn oo iska oodana doo xaqarka kaga taalo aan la beerin qof lahaa inuu halkan yimaado. Kii shaqaynaya beerta buufinaya maalin walba shaqaysanaya baan u baahanahay inuu tababar ku fuu. Waxaan rajaynayaa in haraalaydu ku sheegay oo gudoomiyaha waa loo soo sheegay in dad beerahoodu shaqaynayaan la keeno. Waxaa la idin sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo in haddii lagaba maarmaayo aan wax suna la isticmaalin ee la isticmaalo sun aynu geedaheenna ka samaynay. Oo la idin sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo sidaa uu sheegay gudoomiyuhu Hargeysa waxay ka cabtaa dooxan iyo ka ubarqadle. Insha allah waxaan rajaynaynaa biyihii Hargeysaba kala dhammaystiro sanadkan soo socda bilihiisa u horreeya inaynoo dhammaystirmaan. Laakiinse waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu dooxa laba meelood laga xidho oo subsurface dam la dhex dhigo si ceelasha biyaheedu ay kor inoogu soo kacaan. Baahiya badan ee beeraleydu qabtana wixii aanu kulba awoodeenu tahayba wax lagala qabanaya. Wariyeyaasheeda ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobollada Togdheer, Saaxil, Sool iyo Badhan ayaa waxay noo soo dirayaan sida shacabka ku dhaqan gobolladaasi iyo deegaamada hoos yimaada sida ballaadhan ay u taageereen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaya uu ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Dadweynaha reer Booreeme yar iyo weyn ayaa maanta bannaanbax ay ku taageerayeen go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala qaadista doorashooyinka baarlamaanka
hoggaanka iyo madaxtooyada oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Hortiisa. Arintaas way dareenkooga ka muujiyeen uqaasha urrada haweenka, salaadinta iyo maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada oo halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Maanta waxaan isugu nimid ee bulshada inta laga isku soo baxday anagoo doonayna inaannu taageero madaxweynuhu go'aanka uu anagu reer Awdal hadaanu nahay anagoo ka mas'uul haweenka gobolka Awdal waxaan cod dheer iyo cod gaaban ba ku sheegaynaa inaannaan raali ka ahayn qabsoomida doorashada baarlamaanka gutaa madaxweynaha raacsanahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay ah hambalyo go'aanka madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho isagoo eegay tabashooyinka ka soo bilaabmay gobolka Awdal oo ugu horeeyay iyo gobolka Sanaag Bari iyo gobolka Soor intaba wixii tabasho ee jirta waxaan taageersanahay in doorashada labada doorasho ee uu kala qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay waan ku taageeraynaa Ilaahay baa mahadnaq uu kan keenay halkan anagoo dhalinyarada gobolka Awdal waxaan ku taageersanahay in doorashada la kala saaray ee madaxweynuhu kala saaray doorashada golaha baarlamaanka iyo tan madaxweynnimada aad iyo aad ugu madaxweynaha ugu mahadsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dan hadii uu mooday isagu annana waan taageersanahay waan leenahay ilaahu balay bay ilaahu barada lay kale hadalka bayeesan ee wanaagsan ilaahay hayna salaasiyo intana dhageysanaysana magana loo mahadala anagu taageer waxaan leenahay anagu waa ninka intaasan midiyada Allaah ina gaarsiiyay iyaan lagu dagan dad reer Awdal hadaan nahay ina wixii haqeena ina sidii haqeena ku hadalo waxa madaxweynaha inooga yimid arintiisana waan ku taageersanahay soo kala qaaday laakiin taasi waa hambalya ku leh waan ku taageersanahay dadweynahan isku soo baxay halkan haween dhalinyaro cuqaal mas'uuliyiin waxay ka turjumayaan oo dareenkooda muujinayaan siday ugu qanacsan yihiin kala reebinta oo kala reebay golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada madaxweynuhu taas oo yiri madaxweynuhu dadkii gobolka Awdal hadaan iyo Seleel dadkii wax tabanaya u horeeyaan bar iyo galbeed tabashadooda ilaa la xalilayo dibba loo dhigay aad iyo aad baan ugu taageersanahay waad maqleysaan codka ka soo baxaya shacabiga iyo muxuu aha ee haweenka sida ay u taageerayeen madaxweynahooga go'aanka geesinimada ee uu gaaray ee uu ku gaaray inuu shacabkiisa u daneeyo oo ku gaaray inuu na dhageysan wax yar oo lacag oo maartay ilaahay waan goosanina iyo wax qiimo ay leedahay waxa ka weyn waa masabka umada ka weyn runahaantii waxaan la qabnaa dadweynaha iyo rag iyo dumarba waxay ku dhawaaqeen waxaan taageereynaa go'aankii madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho maanta waxaa dadka Awdal ee gobolkan jooga ay muujiyeen dareen ay ku taageerteen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay go'aanka uu qaatay ee ah ilaa inta la helay saamiga dadka reer Awdal ee xaq u leeyeen in aan doorashadii baarlamaanka la qaban isagoo soo horeeyay doorashadiisi taasoo idin cadeynaysa in madaxweynuhu isagu kursiga aanu ku dhaganeyn ee uu kiisu haneeyay in doorashadeedii la qabto 27ka bisha March ee sanadka soo socda halka uu madaxweynuhu tii baarlamaanka dib u dhigay isagoo ka eegaya balantii uu la galay reer Awdal iyo reer Sool in aan doorashada baarlamaanka la qaban ilaa inta saamiga iyo tabashada dadka reer Awdal iyo reer Sool la fulinayo reer Awdal leenay dareemaan taa waan ku wafriyo lakii telefishanka qaranka Boorama maamulka gobolka Togdheer uqaasha waxgaradka iyo weynaha gobolka Togdheer oo kulan maanta ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah u taageeray go'aanka madaxweynaha Soomaaliland ku kala qaaday doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa markii ay asxaabtu shireen ee aqoonyahan ku shireen go'aankii madaxweynaha lagu soo riixay oo leeyahay adiga ee madaxweyne ay ku taala arinto madaxweynuhu go'aan wuxuu ku qaatay inuu labada doorasho la kala qaado isagoo eegaya dhinacyo fara badan labada doorasho inuu kala qaado waxaanu ku taageersanay go'aanka uu madaxweynuhu qaatay ee uu labada doorasho ku kala reebay ee uu soo horreeyay tii madaxweynaha wad hadii jeer moodal doorashada madaxweynuhu inay ka xumad badan tahay labada doorasho ee kale waxaan taageero mug iyo miisaan leh siinaynaa kala qaadida uu kala qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka iyadoo waqti xasaasi lagu jiro
ayadoo saami qaybsigii ama gobolada ama beeluhu u qabiyay yahay taageero buuxda ku taageereyna go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee geesinimada iyo raganimada leh weynaya anigoo magacayga ku hadlaya oo ka ugaasha ku hadlaya oo rayiga taageersan waa soo dhaweynaya kelmadaasu waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad madaxweynuhu ku talaabsaday ee yeelay waa midna deeqday uu kala qaaday labada doorasho la dambeysiiyay baarlamaanka tii madaxweynaha la soo horeysiiyay iyo miisaal aan u taageersanahay go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka qaatay doorashadii soosaarka ahayd qaran tashaday oo isku tashaday baan nahay waxaan taageersanahay madaxweynaha iyaga waxaan taageersanahay golayaashayada shacabka iyagu siduu rabo ayaanu ku hoggaaminaynaa haddaan nahay haweenka gobolka Togdheer halkan maanta waxaan u taaganahay inaanu ka muujino caadifad iyo taageero afkaarti madaxweynaha Soomaaliland ku hadlay dheer waxaan ku raacsanahay madaxweynaha kala qaadista uu kala qaaday ee uu labadii doorasho ee iskeli kareen uu kala qaaday ayaan ku hambalyeynaynaa oo aan ku soo dhaweynaynaa halkan waxaan isugu nimi taageero aanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland siinayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kala qaaday labadii doorasho tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka tii madaxweynuhu uu qaatay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xilkasnimada lahaa ee geesinimada lahaa ee uu ku kala qaaday labada doorasho Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka maamulka gobolka ee degmada Barbara iyo madaxda marsada caalamiga ah ee Barbara ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Barbara kaas oo ay ku taageerayeen go'aanka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiilada waxaana halkaas ugu horeyn hadal ka soo jeediyay xubno kala duwan oo ka socday xaafadaha magaalada Barbara oo ka qayb qaadanayay kulankaasi Salaadiin Uqaal Waxgarad aqoonyahanno dhamaantood si weyn u taageeray go'aanka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku kala qaaday labadaasi doorasho waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaan taageersanahay aniga oo ka hadlaya afka maamulka xaafadda Wadajir kala qaadida oo kala qaaday madaxweynuhu waan ku hambalyeynaynaa waan ku soo dhaweynaa maadaama aynu ku dooranay inuu na hogaamiyo iyo xaq muhiim ah inuu kala maamulo madaxweynaheena go'aanka ka soo baxa taayeen taageero kan ka hadlaya kala qaadista uu kala qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baarlamaankii iyo doorashadii madaxtooyada waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ku taageersanahay inuu kala qaado waayo waxa ku jirta danta ummada aniga oo gudoomiye xaafadda Barwaaqo waxaan kala aan maanta waxaan ka sheegayaa xafladan xaafadda Barwaaqo dhan waxay jiraan ka qaybgalaya laakiin anaa ku ruuris ka jooga wayna way taageersan xaafadda Barwaaqo oo mas'uulka ka nahay go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu aad iyo aad ugu taageersanahay madaxweynuhu go'aanka uu qaatay kadib markii uu shuuradii iyo wada tashigii uu sameyn karay iyo dariiq dheer uu u soo maray sidii arrinka xal looga gaari lahaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wadaa asamta fatawakkal ala Allah bayahay maanta beesha caalamku waxay raadinaysaa waxa weeye inay dalkeena Soomaaliland ka dhacdo waxaynu isku qaqabsano waxaynu isku toono waxaan danteena hayn oo nabadgelyadeena khalqal gelin karta marka mar walba waxaan taageersanahay go'aanka madaxweynaha oo ahaa go'aanka ugu fayoba ee la qaadan lahaa marxaladda maanta aynu marayno kana mid ahaa xildhibaanadii 2005-tii isu taageeray doorasho baarlamaanka ee Berbera safkii ugu dambeeyay qoladii ku hadhay baan ahaa markaaba dhibaatooyin way taagnayd saamiga qaybsi wadadka gobolada kuma way qanacsanayn 2012 sano kadib hadii la go'aansaday in la soo joojiyo oo wax la wada yeesho oo si cadaalada gobolada iyo dadka walaalaha Soomaaliland ay caabanaya loo joojiyo oo sida Soomaaliland ay ku dhisan tahay soo tanaasulka isla sugidda isla aqla celinta isla algelinta ay ku dhisan tahay Soomaaliland ku dhisantay iyadoo cid kale ka caawisaanay joogin aanay jirin reer Soomaaliland wax u kala qarsoon ma jiraan dantoodana iyaga yaqaana reer Soomaaliland waxay leeyihiin geesiyaal waxay leeyihiin rag wax garad ah waxay leeyihiin jaamacin habad habadba meelaha ka buuqdo lahow
dadku dantooda way garanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya uu soo maray, mid walba dadku uu doorto wuu igmaday, wixii loo igmaday, wixii uu u gartay dantoodu ku maamulayay. Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayena kuwaas buu ka mid yahay. Ama aynu odhan karaa waa kii ugu dambeeyey maanta joogay uguna waxqabad badnaa ummadda reer Soomaaliyeed oo fadhiga cudoonaha ka akhristeen. Waxaan leeyahay go'aankiisa inaynu ku taageerno waxa uu dadka iyo dalka dan ugu gartay waynu ku ayidnay, waa ku hambaryaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa annaga oo ku hadlayna afka reer Beerbera. Ilaahay baa deeq bixiya, laakiin annagu ma nihin dad shilimada la siiyo lagu gumaysto oo loogu taliyo sida Soomaaliya. Waxaan nahay dad mowqifkooda iyo go'aankooda iyagu leh oo iyagu dad qaata ah. Haddaan dhalinyar ahaanay waxaan taageersanahay fikirka madaxweynuhu qaatay ama go'aanka madaxweynuhu qaatay. Waxa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey maryaha dekedda caalamiga ah ee Berbera Axmed Yuusuf Dirir iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo dhammaantooda si weyn u soo dhaweeyey go'aankaasi kuna taageeray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo sheegay in go'aanka madaxweynuhu ka turjumayo masiirka ummadda Soomaaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa cad in danta ummadu ay ku jirto go'aankan uu qaatay, waayo maanta maadaama aynu qaran jirannahay oo 26 sano aynu marayno, waxa weeyaan wax kasta waa inaan sharci ku salayno. Haddaynu nidhaahno waxbaa sharci darro ku soconaya, waxaynu noqonaynaa inaanu mar kasta halkeennii koowaad ka soo bilowno. Maadaama aan sharci dhammaystiran loo haynin doorashadii baarlamaanka, tabashooyina ay jiraan, madaxweynuhu isagoo taa ku sababaynaya inaynu noqono dad sharciga horeysiya ayaa waxa uu qaatay go'aanka positifka ee uu qaaday dhinaca wanaagsan ee inaguna aynu ku taageerayno. waxaa kaloo tusaale ku cad in madaxweynuhu danteenna ka shaqaynayo ee aanu dan u leeyahay isagu arrintan u qaadin. kursigii uu isagu ku fadhiyey buu waa la soo horeysiinayaa oo aniga ayaa meesha ka baxaya. laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay xilka markii uu qabtay kalsooni iyo dhiiranaan iyo go'aan qaadasho. waxaanu ku dhammaysanayaa madaxweynuhu waqtigiisa insha allahu tacaala kalsooni iyo dhiiranaan iyo go'aan qaadasho. dalka wuxuu ku soo maamulay oo aan in badan markuu go'aan qaataba la lahaa suurtagal ma aha, oo haddana sideeda u dhacaysay waxyaalo aad u badan oo aan maanta inaagan kusoo koobi karin. marka waxaan leenahay madaxweynaha hambalyo shacabigaagu garab taagan yahay sidaa inooraba loo sheegay. waxaanu ka soo horjeednaa inay kuwan qaaraanbixiyayaasha, ilaahay baa deeqda bixiya, qaaraanbixiyayaashu inaynaan noqonin dad iyaga u hoggaansane, aynu nahay qaran isku filan oo isagu doorashada qabsan kara. nirunkii halkaa ku soo heshiin waaye marka madaxweynuhu go'aan ka gaadhay ee uu go'aankii saxdaa qaatay ee uu kii uu isagu madaxweynenimada ku ahaa kursigiisii dibadda dhigay unitii baarlamaanka dib haloo dhigo taydana ha la soo horreysiyo ayay qayl labada af qaadeen oo yidhaahdeen waxaa kumana wada socda. waxaan u arkaa calaamadaas waxay tahay calaamad muujinaysa inuu ka been sheegayay wixii uu markii hore uu ku dhici waayay. marka runtii madaxweynuhu wuxuu ku dhiiranay arrin uu baarlamaanku in badan horyaalay. halkan waxaan ogogay ku marnayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland salaan gaar u marnayaa. maanta waxaan isugu nimid inaanu ku taageerno labadii doorasho uu madaxweynuhu kala qaaday, isagoo u kala qaaday sidii dalkeenna iyo dadkeenna doorasho xal iyo xalaal ay ugu dhici lahayd. wuuna ku mahadsan yahay, waanu ku taageersannahay. kulankani ballaaran uu aanay u kala xidhay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera ayaa isagoo ka turjumayay dareenka ay ka qaateen go'aanka ka soo baxay madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Soomaaliland, Berbera. shuweynta isboortiga ururka dhalinyarada qaybta aqoonyahanada dhammaan kushuwinta reer buu hoose munaasabadan ay isugu yimaadeen maanta. anigu jaaniskayga kaga faa'idaysanaya waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud ee go'aankii waxna uu gaadhay ee ahaa kala reebista madaxtooyada iyo baarlamaanka.
waan ku taageeraya waan ku suporeya anigoo deegaankayga waan ku suporina anigu magacaygu yahay Axmed Cabdiraxmaan Xashinu waxaan taageersanahay go'aanka madaxweynaha ah kala labada doorasho ee la kala duway waqtigooda aad iyo aad baan u taageersanahay golaha baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyada hadda dhalinyarada ku nool deegaanka buu hoolana aad bay u taageersan tahay waana soo dhaweynayna waa taageersan waxqabad aad iyo aad ballaaran baan ku sugnaa xukuumadda siinaya hadday tahay wadooyinka iskuullada wax caafimaadka waxbarashada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo bara saafka gobolka inaan ka soo qayb galno arrinta kale aan gudbinayna waxa weeye waxaanu taageersannahay boqolkiiba boqol doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka kala reebidooda si looga buuxsado si looga baaraandego saama qaybsiga iyo midnimada Soomaalilan si looga baaraandego waxaanu boqolkiiba boqol waafaqsanna waanu taageeray kala reebidda waxaan ku faraxsannahay sidaa horeba bara saabka gobolka ku sheegay iyo xafladan iyo agaasi faru loo qabtay iyo go'aankii uu hore u soo jeediyey madaxweynuhu intiba waan ku faraxsannahay kulan si wada jir soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sool iyo weli maamulka degmada Laascaanood oo ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Haysimo odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal haween dhalinyaro ayaa maanta lagu qabtay halka dowladda hoose degmada Laascaanood kulankaasoo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland odayaashii cuqaashii waxgaradkii dhalinyartii haweenkii ayaa dhammaantoodba si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyey go'aanka madaxweynaha iyagoo sheegay inay ku garab taagan yihiin go'aankaasi geesinimadan uu qaatay ee ku kala reebay labada doorasho isagoo kursigiisii soo horeysay kiisi mayna arag qofkiisa yidhaahda lagu tartamo hadda waxaa ka muuqata kartida khibradda iyo aqoonta uu leeyahay mataqaana siyaasada intaa taas kaga baxaya waxaan soo dhaweynaynaa xafladdan waxa ay ku salaysan tahay ee ah kala reebidda baarlamaanka dib loo dhigay waxaan nahay dadka aad iyo aad iyo aad ugu jeelan in dib loo dhigo dee wax badan baa nagaga maqan waxaanu idinla qaadanay waanu soo dhaweynaynaa fekerka madaxweynaha uu yidhi tayadana waa la qadinayaa oo waa doorashadii baa la gelayaa tabaarlamaanka kale dib baa loo dhigayaa baanu la qaadanayaa waxaan leeyahay horta taageero waa taageeray waanu taageeray waanuna soo dhaweynaynaa waanuna taageeray waxaa ka muuqata madaxweynaha Soomaaliland maadaama uu nin weyn yahay waayo araga yahay oday yahay musharaxna aanu ahayn waxaa u muuqatay inuu kaga tago reer Soomaaliland iyagoo gacmahaas haysta oo cadaalad wax ku qaybsada Soomaali waxay ku mahadnaqday raga cadaalad weyn sida Cawsha kaliya waxa weeye cadaaladan ay u tirsanay maadaama cadaaladan ay u tirsanay madaxweynuhu inuu kaga tago iyadoo dadku siman yahay in la kordhiyo baarlamaanka gobollada Sool ay ku gobolka Sool ay ku leeyihiin beelaha arta ay ku leeyihiin xafladdan uu soo nimi waa taageero lagu taageerayo kala reebidii madaxweynaha golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waa taageersanahay waa soo dhaweynay ballanqaadkii markii aanu ku jirnay kaambeynka ballanqaadkii aanu ballan qaadnay bay tani ka mid tahay madaxweynuhu maanta uu idiin soo gudbiyey waa tuu hore u ballan qaaday in uu yacnaha muxuu ahaayay gobollada Sool iyo Sanaag Bari iyo Awdal iyo buu hoodle uu hawshooda dib u eegayo baarlamaanka baarlamaan hor lana u kordhin doono waa ballanqaadkiisii hore ahayd waxaan aad u taageeraynaa go'aanka geesinimada la mar walba looga bartay madaxweyne Siilaanyo waxaan aad ugu faraxsanahay inuu kala reebo labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka waxaan aad u dadka aad u daneynaya baanahay inay kuraasta baarlamaanka ay ku helaa qismi weyn si aanu dadka wax ula qaybsano waxaan mar walba ku bogaadinayaa deedu kulayna wadna yar dacayd isna waxa tiraahdeen wadani hase ahaatee saxaafadda wuxuu cirramariyey anigu ana wadani maba taageersani ee ahaa in la kala qaado labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada waanu taageersanahay waanu soo dhaweynaynaa raalli baanu ka nahay waa madaxweyne daacad ah oo dadkiisa iyo dalkiisaba u naxaya saaka hadal badan ma jiro aad baan u soo dhaweynaynaa maxaa la yiraahdaa go'aanka madaxweynaha boqolada beesha caalamkana waxaanu leenahay danta reerka iyaga annaga iyo kowg
danta Soomaaliland madaxweynaha iyaga og een uu go'aanka ku qaatay in la kordhiyo baarlamaanka dib loo dhigo taana waa mid aynu aad ugu qanacsanahay kuna taageerna rajaynaya iyadoo aynu saamigeeni halka uu ku jiro kordhinta iyadoo madaxweynuhu go'aanka uu qaatay mid dantiin ku jirto aynu aragnay inagu maanta een horena madaxweynuhu go'aan buu laascanood iyo deegaankeena uu qaatay oo horumarka waa aragtaan maanta laascanood soo socda een waa madaxweynuhu koobaad ee laascanood uu qabtay la oran karo taariikhda sheegi doonta een waa bara saabka haysimo tareex waxaanu saboodeynaa taageersanahay soona dhaweynana go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland geesinimada ahaa ee uu qaatay ee uu dib ugu dhigay golaha doorashada golaha baarlamaanka wa barxad Cumar Axmed warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laas aanood Mayrka magaalada Gabiil ayaa soo xidhay mashruuc qayb ka ah maamul daadejinta dawladaha hoose gaar ahaan gobolka Gabiil mashruucan oo qayb ka ah barnaamijka maamul daadejinta dawladaha hoose ee dalka gaar ahaan dawladda hoose ee magaalada Gabiil oo muddo socday ayaa ujeedadiisu ahay diwaan gelinta hantida maguurtada ah ee magaalada Gabiil magac bixinta wadooyinka kala duwan ee magaalada Gabiil si ay u fududaadaan hawlaha cashuur bixinta qorshayaasha horumarineed iyo kuwa ballaarineed ee magaaladaasi si loo helo wada shaqayn buuxda oo dhexmarta dawladda hoose iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasi Gabiil mashruucaasi oo qiimo weyn ugu fadhiya shacabka ku dhaqan magaalada Gabiil iyo dawladda hoose ee magaaladaasi ayaa waxa fulinaysay oo aad uga shaqaysay barnaamijkaasi hay'adda irada waxaana loo hirgelinayaa dawladda hoose ee magaalada Gabiil halka ay maal gelinaysay hay'adda UN Habitat dooddeer falanqeyn iyo talay iswaydaarsi muddo soo socotay oo u dhaxaysay dawladda hoose ee magaalada Gabiil hay'adda irada oo fulinaysay mashruucaasi iyo UN Habitat iyaduna maal gelinaysay ayaa ugu dambeyntii waxa uu noqday mashruucaasi mid lagu guuleystay Aashe Maxamed Axmed oo ku hadlaysay magaca hay'adda UN Habitat Ciise Maxamed oo isaguna ku hadlayay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda hawlaha guud labadoodu waxay ka warhameen mashruucaasi iyo qiimaha uu leeyahay Gabiilay waxa uu nasiib wanaagsan inay noqoto magaaladii ugu horeysay ee samaysata tiyo gacan ka helay UN Habitat iyo sidoo kale inay wasaaradda hawlaha guud Gabiilay tahay kuwi ku guuleystay in ay u maartay loo soo qaato in lagu tijaabiyo master plan degmo loo sameeyo degmadii ugu horeysay ay tahay degmooyinkii kalena ay sugayaan ay barbaraya kamid yihiin iyo Hargeysa ayaa waxay noqotay in deelada dejiyo sida awgeed bay magaaladiini labaad uu la idinku keenay Ridwaan Maxamed Ibraahin agaasimaha fulinta ee hay'adda Irada oo iyadu mashruucaasi fulinaysay qayb weyn ka qaadatay sidii uu barnaamijkaasi u hirgali lahaa una soo gabagabeeyay lahaa ayaa hadaladiisi waxa ka mid ahaa in mashruucan waa laga hadlay ahamiyadda uu leeyahay doorka ay Irada ku leedahay waa implementing partner waxaanu ciyaarnaa doorka in qorshahan aynu soo wadnay muddo badan ee xogti la soo ururiyay ee ahamiyadda uu leeyahay inuu ka wada hadalay fulintiisa weeyaan fulintiisaasina ma hirgelayso ilaa aanu qacan ka helo ayna qacan qabtaan xildhibaanada iyo dhamaanba dadka ka soo jeeda Gabiil mashruucani marka la leeyahay town plan iyo street naming iyo property naming amba property numbering waxay naga caawinaysaa in dhaqaalaha iyo dakhliga magaalada uu sare u kaco in infrastructure ka amba wadooyinka magaalada la horumariyo drainage fiican loo sameeyo kobaca magaaladuna uu saaku sii kordho si aynu taas u gaarnana insha Allah waxaanu ku gaari karnaa inoo qaamays qabsana inagoo wada dadaala waxaan rajaynayaa sidii fiicnaad inuu soo wada shaqeyn jirnay inaan u sii shaqeyno mayrka magaalada Gabiil ee Maxamed Amiin oo isaguna halkaas ka hadlay soo naxiray barnaamijkaasi ayaa waxa uu yiri mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc magaalada Gabiil runtii wax badan ka bedeli doona oo uu eekeysin doona magaalooyinka runtii horumaray ee caalamka kala qeexi doona meelaha publiga qeexi doona meelaha ganacsiga qeexi doona meelaha deegaanka runtii macna badan soo kordhin doona annagana naga caawin doona wax fara badan mashruucan waxa ku hoos jira saad la socotaan mashruucaha street naming ka iyo kamidihiin diwaan gelinta hantida maguurtada
waxa soo dhan dawladda hoose baahi weyn baa qabaan sababtoo ah dawladda hoose waxay ku shaqeeyaan waashuurta dadka ka ururinayaan gudoomiyaha ururka mihnadayaasha caafimaadka dr axmed xaashe oday ayaa sheegay in dalka laga saari doono dhakhaatiirta aan sidana aqoonsi caafimaad oo la hubo sida warkaasi uu noogu diyaariyay wariyahayga cabdi almis gudoomiyaha ururka mihnadayaasha caafimaadka dr axmed xaashe oday ayaa fariin u diray guud ahaanba dhakhaatiirta ku sugan Soomaaliland isagoo sheegay inay laga maarmaan tahay inay la yimaadaan shahaadooyinka caddeynaya dhakhtarnimadooda axmed xaashe oday wuxuu faahfaahin ka bixiyey dadaalada kala duwan ee hay-adooda ay waddo iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dardar geliyo howlaha hay-adani qabato waxa uu sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono inta badan dhakhaatiirta foojariga adeegsata ee ku soo badanaysa gudaha Soomaaliland doktorku arinta ka hadlayay waxa uu yiri anaga xafiiska nadaamnahay minalayaasha caafimaadka shaqadeedu waxay tahay inaanu u adeegno ummadda Soomaaliland oo aanu ka ilaalino dhakhtarka aan wanaagsaneyn haddaba hadday ummaddu iyadu israbtay inay dhakhtarkaas iska gasho oo iyadu isdisho horta xilka wax iska yeelanaysa marka horeysaba ummadda Soomaaliland iska yeelanaysa anagu lama lihin waxaan markaa aad iyo aad ku boorinayaa in aydaan ku degdegin dadka lacagta haysta ee meherada furanayo inaan is oran qof walaalkaaya dhiiggiisa iyo naftiisa ka baa mushtari oo ka taajir waa dadka isbitaalada furtay iyagoo aan dhakhaatiir baahin waxaa kaloo inay ku daraya qoladiina oo fadhiya saxaafadda macatiifiyadiina in aydaan ku soo lacag haysiis uu ka qaata hebel wax haysiis oo doonaha ahaade idinku yoobkiina qaata idinkuna idinaan socon ee labadiinu waa istiraahadaan war ninkan aad xayeysiinaysaa horta muxuu kuleyd shahaad muxuu sitaa dhakhtar ma yahay dadkaagi ma ku aamini kartaa oo dadkan way naga wada dhexeeyaay aydaan idinkuna xaggaayagi marka horta inta shilimaad ka hesha iyo intaasaan oranaya waxaa jira hay-adda immigrationka oon la shareeyeen runtii ee maamula immigrationka ballana waan dhiganay howlaha naga qabyadi waxa weeye ee ugu darani war sidee baynu dadkan iska soo gelaya ee aan fiisa haysan aqoonsiga caafimaadka haysan ee fiisaha siinaysaan maxaa ka yar waxaanu qabanay nin hindiya meel Pakistan oo ku soo galay Cook oo dhakhtar ka shaqeeya markii la xidhay ninkii Cook oo geeray Washingtonia warintii uu dhakhtarka ahaa xaggad ku maqneyd lanna Cookii sumanna soo doonay ninkii markuu meel dhakhtar soo fadhiistay waan qabanay waxaan jiray dhakhaatiir aanu mustaafirinay oo u qoray mustaafiris oo layli iska jooga oo imika shaqaysta anagu hayd fulad manihin haddii hayd fulinta naga hortimaado dee waxaan samayna garan mayno wasaaradda daakhiliga iyo booliiska idin marka nagoo imaada dee waxaan samayna garan mayno wasiirka daakhiliga hore ayaa amar bixiyey inaanu qofkaas tagin oo la daayo oo immigrationka siiyey Master Axmed Xaashe Oday waxa uu fariin u diray hay-adaha kala duwan ee wada shaqeynta leeyihiin sida wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale oo uu sheegay inay la shaqeeyaan ururka mihnadayaasha caafimaadka maamulka gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ayaa xilkay u kala wareejiyay taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Sool iyo taliyihii hore munaasabad kooban oo ahayd mid uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool ee dhawaan loo soo magacaabay gaashaalo dhexe Ibraahim Jaamac Gaad ayaa lagu qabtay xarunta qaybta booliska ee gobolka Sool waxaana ka soo qayb galay kusimaha balaasabka gobolka Sool aan ku xigeenka balaasabka gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar iyo waliba hoggaanka guud ee ciidanka birmadka jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaalo sare Cabdi Axmed Tiir iyo waliba saraakiisha booliska iyo militariga ee gobolka Sool ugu horeena waxa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool gaashaalo dhexe Ibraahim Jaamac Daad isagoo ugu baaqay bulshada gobolka Sool ku dhaqan iyo guud ahaanba isagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilka ee lay magacaabay halkan kula wareegay oo ku kalsoonahay waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysano wixii nalo diray iyo shaqadayada ciidanka waxaan doonaynaa inuu ka shaqeeyo nabadda nabadgelyada amniga gobolka isaga u xil saaran wixii dheeraadkan noqda ciidanka kale iyo hay'ada kale ayaa jooga oo kulliiba annaga weydiisan doona wixii aan uga baahanno shacabku waxaan doonaynaa oo ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan booliska inay waxa dhibaateenaya iyo waxa nabadgelyo darada keenaya inay uga soo digaan iyo inay wararka la soo socodsiiyaan booliskuna inuu la shaqeeyo shacabka oo saaxiib ka dhigto
وحسقنا الكاسي هذا اللي كسوتش هي دردارنا وكان كعيدا كبر مد كجمريت الصومالي لان كشان الله سري عبد أحمد تير وبريه الدنبيه وعلى الشقوتش وقيمة قال الله سعانه إذا حرمت قوى الكسول انت اكيد لكن ما انت وحنوفر لنا حلوريك انت تليع عصبية قيبة الله صبق عابي ان كلي ما عصبة حلوريك نوه والله وريك يا حلالك وانا سنة الدولة نمو وانا واجب مربع قفكو ان ماشي كوها بوان قفك اللي قيه وحن كلا دردار ما يتليع قيبة عصب ان الهي هرتكو أسطر مركو هوري حلالك مركو حيقنا hawsha loo soo diray waa hawl adag hadii aan gacmaha la isaysan oo aan saraakiisha iyo ciidanka iyo taliyaha qaybtu gacmaha isaysana hawshu idii socon mayso haddaydan shacabka la kaashan oo shacabku aanu idinla shaqeynayn oo aydan shacabka la saaxiibina shaqaydii socon mayso waxaan rajaynayaa in Ilaahay kugu asturo gabagabadan waxa halkaasii si rasmi ah xilkigu kala wareejiyay taliyaha cusub barasaabka xigeenka gobolka Soomaaliya Cabdirashiid Xirsi Dalmar iyo waliba hoggaanka ciidanka barmadka jamhuuriyadda Soomaaliland aan halkaasii barasaabku kula dirtay saraakiisha booliska iyo military weyna si midaysan uga shaqeeyaan guud ahaan baamanka guud ee gobolka Sool saaka waxaanu marqaati ka nahay oo goobjo ka nahay oo aanu taaganahay goobtii lagu kala wareejinayay qaybtii booliska ee gobolka Sool saligi dhexe oo maxaa la yiraahdaa loo soo magacaabay taliyaha cusub Ibrahim Chaadad xulennay insha Allah Ilaahay ku fududeeyo xilka lagu magacaabay wa barxad Umar Axmed warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laas aanood gudoomiyaha jaamacadda Golis Fareed ee Burca ayaa sheegay inay soo kordhiyeen kulliyada cusub gudoomiyaha jaamacadda Golis Fareed ee magaalada Burca ayaa markii ugu horeysay shaaciyay inay bilowday furitaanka kulliyada cusub iyo adeegyada kale ay u diyaariyeen dadka sanadkan iskoreysa jaamacadda Golis gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Cabdullaahi waxa uu tilmaamay in shahaadada ay ardayda siinayaan tahay mid caalami ah oo ka duwan kuwii hore isagoo sidoo kale ugu bushaareeyay bulshada gobolka Togdheer ee jecel waxbarashada heerka jaamacadeed inay jaamacadda Golis ku soo kordhiyeen laabab casri ah oo qalabaysan iyo waliba dhisme casri ah oo ay jaamacaddu leedahay maanta waxaanu saacadeena oo aanu soo gudbinaynaa in admissionkii jaamacadda Golis uu soconayo isla markaana aanu ogeysiinayno in ardayda kala duwan ee kasoo baxday gobolka ee ku guuleysatay imtixaanka shahaadiga ahaa aanu u diyaarinay fakoole kala duwan laabad iyo fakoole cusub oo markaa qiimo leh iyadoo jaamacadda Golis sanadkan ay tahay jaamacaddii manaha soo saarayso hadduu la yiraahdo in ku dhow 300 arday hadda oo ka baxay 9 fakooleyo kala duwan ayaa waxaanu maanta ugu baaqaynaa dhammaan ardayda kala duwan ee sanadkan soo baxday inaanu admissionka soconayo isla markaana ay bilaabmi doonto waxbarashadu 1-da bisha October sida daraaddeed in cid walbaba ay soo diyaar garowdo dhammaadkeeda oo ay geli doonaan dhammaan ardayda wixii medicine ee caafimaadka oo aan hadda furnaysna oo ka maskaxa idiin muuqda sawirkiisa oo isna hadda insha Allah haduu Ilaahay raado dhowaan laga yaabo inuu furmo oo ardayda caafimaadkan ugu talagalnay waxaan rajaynaynaa ina damaantiin ka soo qayb geli doonta Mustafa Ismaal magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burca dowladeenintaasi waxaynu ku soo afmeereynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo idin la socodsiinaya aniga Maxamed Fuuse Maxamed intaynu ku kulmi doono warkani warkeega xiga aniga iyo akhyaarta kale ee gala qayb qaadatay dhankaygan waxaydu ku dhaafaynaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh